السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي وين وان إذن سلامي أنا لك سلامي سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة ومركلة إيو مركلة ومركلة إيو يوتيوب كأبوان شول فضلا صاحب هذه النوع عصوب تاي سبسكرايب لايك شير كومنت نغو عاوية سومالي وين وايهي ما انتو حان ربا عصوص تفنكي هوري inaan maanta fariin aan soo dhex geliyo fariin fariintaas oo laba wajiga leh ama laba dariiq ku socoto raalehaal labadaas waji ama labadaas dhinac fariinta ku socota waxay tahay koow shacabka Soomaaliyeed fariin ku wajahan fariinta labaad waxay ku wajahan tahay ee gaar ku tahay dawladda Soomaaliyeed horta mid shacabkan ku hormarayay Soomaali weynay xusuusta fankii hore oo aan soo wadnay muddaba waxaan idin ila sagaal kooxood oo dawladda u diiwaan gashan oo ka mushaar qaata oo ku tirsan hay'ado iyo wasaarado iyo waxaas ku daabnaa iyo afar ciidamada ku daabnaa sagaal kooxood waan idin soo sheegay waxa dheeri ku ahaa shan kooxood ee hoteelada waaweyn iya kalaabiyada ka tumi jiray iyo xafladaha gaarka ah sida durdur shareero Somali jazz iftin iyo tender wa kooxii waaweynaa sagaalkii aan idin sheegayna waxay ahaayeen waaberi iftin xusuus dayax iyo danan kooxii afarta ciidamada ahaana maxay ahaayeen halgan heegan horseed iyo onkod oo iyagana ciidamada ku kala daadnaa waayahay maanta waxaan rabaa fariintayda shacabka Soomaaliyeed inaan mid iraahdo warxad shacabka Soomaaliyeedu inaad nabad gashaan oo nagaataan oo qabow aad ku nagaataan iyo fan iyo raaxo haddaad rabtaan amniga geeskiina ka shaqeeya oo waxyaabaha amniga khatar gelinaya ku dhaqaaqina haddaad aragtana laamaha amniga la xiriira oo waxaasaa meesha yaalay naga ilaaliyo naga asturo oo naga qabta dhaha midda shacabka ku socota shacabka waan marka kasta waan kaga digayaa waayahay midda ugu muhiimsan dawladda ku socota dawladda guud ahaanteed ayay ku socota fankii Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray Theater National Somalo theaterka qaranka Soomaaliyeed theaterkaas waxyaabaha uu qabanayo wax la soo koobi kara maahayn waxay ahayd xafladaha oo feestooyinka munaasibadaha oo dawladda xilliyadeeda kala duwan ama 15 May ha noqoto ama 1 May oo maalinta shaqaalaha ha noqoto ama 20 December oo booliska ha noqoto ama 12 April 12 April ee maalinta xoogga dalka ha noqoto intaas oo dhan munaasibadahaasi kala duwan tiyaatarka xafladda lagu qaban jiray habeenkii maalintii meel kastaba lagu soo qabtay intaas waxaa dheer tiyaatarkii oo waxaa lagu qaban jiray barnaamij la yiraahdo hirgelinta heesaha fanaaniin iga waaweyn oo hadda la weydiin karaa jiro inuu jiri jiray barnaamij la yiraahdo funk hirgelinta heesaha awe xaguu ku dambeeyaa barnaamijkaas waxaa laga rabaa fanaaniinta in lagu soo xulo ninkan waa fanaan waa heesi karaa ninkan fanaan maaha ma heesi karo waa u qalma uma qalmo meeshii laga soo xuli lahaa wuxuu ahaa barnaamijkii la dhihi jiray hirgelinta heesaha teatr nasionala lagu qaban jiray kooxaa tumaysay waa beri waan kuu sheegay kooxo badan bay lahaayeen oo muusigyo qeybo u dhisan gudaha markii la galo ah waxaasoo dhan marba kooxaa gelaysay marba qeybaa aa la dhihi jiray toddobaadkan idinka iskale dadka fanaaniinta cusub hala imtixaano heesa inta loo xafido loo tumo loo broobe loo soo duubo raadiyaha la geeyo laga soo duubo waxaasoo dhan la qaban jiray waaye hadda hirgelintii heesaha meesha way ka baxday dawladdana iskale doorkaas dawladda iskale xaqiiqda markii la soo sheego doorkaas dawladda iskale hirgelintii heesaha ama fanaaniintii meeshaas ka soo bixi jiray fanaaniin waaweyn oo hadda caan ah ayaa meeshaas ka soo ambaqaaday oo macalimiintii waddankan ah maanta la joogo macalimiintii waddankan aan dhihi karo ayaa ka soo baxay muxuu kasoo intuu kasoo baxay hirgelinta heesaha aawe
wixii dhan hadda tiyaatarkii waa la dayactiri waa la qurxiyey waa la nidaamiyey dowladda uu khayr allah siiyo waa ku dadaashay wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo aa galeen iskaa wax u qabsa iyo isxilqaan wax la yidhaah iskaa wax u qabsa iyo isxilqaan sawaan baynahum waa isku mid annaga waxaan ani laakiin waqtiga aan maqli jiray oon usoo indhaqaaday waxaan maqli jiray iskaa wax u qabsaa loo socdaa iskaa wax u qabso xataa xaaqinka nadaafadda magaalada ha noqdo bacad celintii shalambood ha noqoto iskoolaad la dhisaay iskool 21 Oktoobar iyo waa beri cusub ani waa beri aan deganahay waa beri cusub iskoolka la leeyahay alxaniifa magaca la dhahaya hadda aan ku arko ani waxaan alxaniifa ma ka saayi laakiin waa beri cusub aan ku saayi masaajid magacaas hadda le loo bixiyey ma ku aqaanin macnaha muddadii dambaa lagu qoray masaajidka maxaa la dhahaa masaajidka ma iskoolka alxaniifa alxaniifa ma ku aqaanin waxaan ku aqaanay iskool waa beri cusub waaye iskool waa beri cusub waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso awowgay aabbahay dhalay allah u naxariistay oo aniga isoo koriyey ayaa waxaan ku arkay isaga oo yar oo cunug yar ah isagoo wada nuuriyad maxaa aabba saac ama intee ka imaatay iskaa wax u qabso marka iskaa wax u qabso ubixi kacaankaan noqday waa ku akhliyeystay waxaan bartay iskaa wax u qabsa iyo waxa ay tahay waxaan ogaaday maanta la joogo iskoolaadkan iyo isbitaalaadkan iyo inay ku dhisan yihiin intooda badan iskaa wax u qabso ma u malaynaya marka soomaali maanta waxaaritaa laamigii ka jawaaba in loo sameeyo turkiga mauna caawiyo khadar mauna caawiyo amerika mauna caawiyo ruushka mauna caawiyo dad mucaawano unsugaad noqoteen noloshaad ku dhimateen saas caqli ma aha nolosha waxaa laga bedelo waaye tan dowladdaan weli ku jiraa yaana ka leexanin mawduucii waxaan u dan leeyahay dowladda waaye maanta oon u socdo dowladdan u socdaa aawi tiyaatirkii aad dayac tirteen madaxweynaha xarigow ka jaray anaa ka qayb galay waa hubaa waa soo arkay brimi luuliyan ku dhignay doobe aawi haddana waa la iska qufuli miya waxaa la rabaa inay shaqadii socoto iyo hirgelinta heesaa aawi muusikiistii dalkan joogahaa 20 qofood oo kooxaha dhan laga kala keenay ha lagu galo waxaa la idinka rabaa dhalinyaro yaryar ah yaa fan heesi karoy ha loo tumo gala 20 qofoodba habeen ha 20-ka kale ha la soo xulo 20-tan kale ha la soo xulo shan qaybood ha laga dhigo shantaan caawo shantaan habeen dambe shantaan habeen dambe shantaan habeen dambe jadwal loo sameeyo xataa waxaan aaminsanahay xataa kharash badan kuma baxayo dowladda kharash badan ma uga baxayo ni'ankee $2,000,000 $2,000 kharash ma ku baxayo fankaas dhanna waa lagu nooleyn lahay kadibna la dhaho aawo meediyi telefishinka qaranka ha imaado hadduubo ha laga daayo wacyigelin ay noqon lahayd dhallinyarada dhan waxay noqon lahayd inay heesaan ay saf usoo geli lahayd wixii heesi karo u hees wixii hore u heesayna naftirkooda habeen xaflad ah oo caawa dhallinyaradii heesaaga ahay oo shaqaynay aa caawa xaflad idiin dhigaysa la yidhaah laysu keeno dhallinyarada hees dhex gasha la yidhaah amnigana ciidan maa waddanku leeyahay amnigana ciidanka ha ka shaqaysto la yidhaha dadka ha la sugo hala jeegareeyo hala sii daayo hala jeegareeyo hala sii daayo kadibna meesha waxay noqon lahayd meel oo soo noqonaysa macnaha caasimadii iyo tiyaatarkii iyo fankii iyo inuu dib usoo noolaanayo ayaan dareemi lahaa waxaasoo dhan meesha waa ka maqan yihiin marka waxaan dareemayaa weli inuu culays jiree walba fankii ha la soo nooleeyo oo dowladda soomaaliyeed meesha aan u dan leeyahay waa iyada hadalka ugu badan waxa aan u wadana waa iyada waxaan leeyahay hirgelinta heesaha ha la soo celiyo si loo helo dhallinyaro cusub jiil cusub oo fanaaniina waxaa la heli lahaa xataa meel wax lagu baro ma leh waddankan ma qabyo meel wax lagu baro xataa galaas muusig maanta lagu barto waddankeenaba ma qabo muusigan inta qalab loo rakibo dhallinyaradan oo la yidhaaha la baro hadda youtubeka abwaanshowli waxaan soo geliyaa mararka qaarkood daraamka sida loo tumo mar waxaan soo geliyaa organka sida loo tumo marka continuous joogta xataa uma heli kari firaaqadaydoo yar shaqada way badan tahay shaqadayda kalaa ka badan waa igu cuslaanaysaa in aan mar walba muusig soo duubo oon soo geli laakiin haddii xiisad aan ogahay galaaska inaan ku leeyahay maalintii 2 saacadood casharkaas gal ardaydaas imaanaysa hala baro muusig haddii dowladda keeni lahayd nidaam noocaasa 2 saacadood cunug dhallinyaro inaan baro daraamku waa heli lahay ma laha
qalab maha oo aan dad wax ku baro mili oo ani ii gaar ah marka waxyaabahaasoo dhan wax dowlad laga rabo waay waddanka iyo dhallinyaradiina waxay noqon lahayd wax ay ku mashquulaan fankii inagu ku soo noolaan lahay saas markii la sameeyo fankii xataa wuu soo noolaan lahaa marka dowladda uma jeeda dhinacaas waxaan dhihi lahay dowladda bal horta dhinacaas ha fiiriso in looga baahan yahay haddii oo ah xataa teatarka oo meel muusig dadka lagu baro haddii hadda aan la hayninba oo na diyaarsanayn teatarka xataa haddii la furo oo la yidhaah hirgelinta heesihii iyo ha la soo celiyo waxaa la heli lahay jaanis dadka wax lagu baro waxaa la heli lahay fanaaniin cusub meelay ka soo baxaan jiil cusubaa abuurmi lahaa ma lahaaya hadda marka anoona aan ka wadin dowladda in la duro iyo wax la caayo iyo waxaas anigu waa ka faanaa sidaydaba uma samaysni wax la caayo dadka in la caayo iyo in madax la caayo labadaba ma rabo inaan madax caayona ma rabo nidaamkii noo dhisnaana inaan caayo ma rabo bal dadku waa dadka qaaraaba wax fiyuusay ku helaan miyaa ma aqaan saasaa la sheegay soomaalidana qaab darro waxay u samaysan tahay wax caydayba rabaanbo wax in wax la caayo uun bis waxaasay ay wax ku raadiyaanbo dadkana saasay u samaysan yihiin ma aqaan dowladda laftirkeeda lugay ku leedahay waayo iyadaaba raalli ka ahba wax dadka caynaaya iyo waxaasaa aad arkaysaa iyagoo oo u yeeranaayo ama casuumanaayo ama shaqada u darsanaayo waa un wax un dowladda laftirkeeda ay lug ku leedahay ma raba anig baddaas inaan galo alxaasil laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda waxaa u muhiim ah ha la helo hirgelintii heesaha iyo tiyaatarkii dhallinyaro cusub jiil cusub si loo soo saaro fankina uu u soo noolaado fanki waa sii dhimanaya waa sii gaboobaya ogow maanta aniga muusikishinka oo soomaaliya maanta inta muusiga tunta uma malaynaya nin aniga iga da'yar inuu ku jiro ninka ugu da'yar aniga waay waa taas bidaarta iyo cabdaahi marka waa sii baaba'ayaa fanka haddaan meesha adduun haddii oo xataa nafta ilaahay kuu daaya cimriyaanu ku daynayn marka waxaa la rabaa marka waxaa la rabaa dee ninka ugu yaraa haddaan aniga ahay fanki ugu dambeeyey soo galayna haddaan aniga ahay dee anigana ay jaa dhakadii i bannaan tahay maxaa kaloo dhimanba haddii cumri ku daayana da'daan ku daynaynin haddii nafti ilaahay kuu daayana cimrigaa ku daynaynin maxaa marka aan ku talin lahay sida hadda ay wax ku socdaan si maaha ha la soo celiyo ha la soo nooleeyo fanki soomaaliyeed hirgelinta heesaha ha la bilaabo dowladda duurkeeda ay ku laheedna ha ka qaadato muusishinka soomaaliyeed xataa kooxaha waddanka ka jiro dhan xataa ha loo diro haddii la rabo haddii la rabo waa beri keligeed ha loo diro haddii la rabo onkod keligeed ha loo diro laakiin wixii bal fankii ha la soo nooleeyo si kastaba ha lagu soo nooleeye bal koox inta loo diyaariyo heeska u xafida oo instrumenta combalet inta safata qof kasta wiil kasta iyo gabar kastaba heeskii loo garaaco oo heesaan ka rabaa maya falaash maya falaash maya ma sheegaya anig falaash ishid oo beena ma rabo taasna fan ma aha waxaan rabaa koox musishin ah ha la howlgeliyo marba koox xataa ha loo xil saara haddii la rabo haddii la rabo waa beriya tiyaatarka degane tiyaatar waa beri ha loo diro xataa laakiin fankii ha la soo nooleeyo oo ha la yidhaaho war hirgelintii heesaha ha la bilaabo guddi oo qiimeeyana ha loo sameeyo onkod qof ha laga waco heegan qof ha laga waco horseed qof ha laga waco dadkii hore odayaashii hore oo murtida samayn jiray guddi ha looga dhigo ha laysu keeno shan nin lix nin wiil iyo gabar nin keligiis maahe ama gabar iyo wiilba ha loo yeero guddi ha looga dhigo guddigaas waxay uxil saaran yihiin guna yar lagu siiyo la yidhaaha ciyaalkaas soo saaristooda guddiyaad ka tihiin heeskeeda ereyadooda iyo laxankooda iyo muusigooda iyo say u qaadayaan iyo say ku yihiin iyo fankooda inaad soo imtixaantaanaa laydinka rabaa gunadaasna ku qaata shaqada ha la wado aw qolada muusiga tumaysa qoloba markeeda ha gasho shan cunugba habeen ha loo tumo jimco kasta ha laga dhigo xataa jimco kasta awalba hirgelinta heesaha waxay ahaa barnaamij oo jimcaha soo geli jiray jimcihii isbuucii mar waay tiyaatarka ha la furoba isbuucii mar xataa
تياترك ولا دمي ولا دس ولا قرحي ولا هبي هذا القفل لا يمكن دقن حالك فائدة مرك حال سمي مرك سبورتيف استادي مقدسو ما شاء الله ولا سمي ولا ضيع تري هولا على قبتي لكن ولو عياره يا عياره كسعود لكن سيدا سو كلا ربا استادي مقدسو ولا ضيع تري ولا هبي ولا قرحي لكن ولو شقينو بنوني يا لو ديلو يا هوشيا كسعود تياتركينا سيديو كلا ربا إن أو فانكي هرجلين تهسا على سوء عليو لأن يرد عصب سئي بوس إيه جانس وهلان فانكي سوماليا دو كسو نولاد لأن يرد أنا لغو مشغولية بوحاس سئينا بمال كلا إيه بلاي كلا إينا إينا كاغا برانين إيه تهريب إيه محال لها بداس لغو لمنا دباتة دي إيه عنو حتى حدي فن يهمي إيه لجليو ودنك إنو جوغو أو سنبحين على عركة بروبلامية بدن أو إلمها كنا عاجره وحاسو قنا كاغا باقل هاي دولة سوماليا دي وحاسو حشمد إيه خدرين لكاغا عبسان هاي عرنكاس هو صلو فيري بل وركيه هلا بروبيو عرنكاس هو صلو فيري وا إيه طلو فرين تاس أن قد بنا فرين أم بي إيه تاه دولة سوماليا دا سيس حشمد إيه خدرين لأوغا عبسان هاي دعنين معها إنان دراي معها إنان عيناي معها إنان عبيناي معها وهي إجتها فرين طلق يوانا السلام عليكم ورحمة الله صاحب عدان دقو عصبتا يوتيوب كأبوان شولي سبسكرايب لايك شير كومنت نقو عاوين لما نسو مالوين وحان إذن ليا مركلة إيا مركلة وإنو كلان كلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.